وحن قرصتي نوصل بندقين قيمه أما وجهي كوباد دقاله اللي هو قيمه يي إن اللي بعد 10 مليون أو كم بدأ كون كشرته إن لسمي يي كم بنيجي هو جاملها أما سل ودق أوها مالقشيجا دكت ده هوبيو oo xeerarkiisi iyo shuruucdiisa leh dawladda galmudugna waxay seenaysaa ama ay la galeysaa heshiiskii oo waafaqsan nidaamka dakadaha iyo sida ay kambaniga iyo dawladdu u kala yeelanayaan ama xadka u kala dhigan bay la galeysaa oo fududeynaysaa sida ugu dhow ama waqtiga hoos insha Allah sidoo kale waxaan halkan كعدينينا دولكي دكت اللو استيجي انا قوم هاد علينا الهير خبيو انا اللو كلا تجين وساقنا لسامين دونو والله استيج دونو وشتدي لشيغي سيشاقا دي سيقو باللاواتو انا اللو كتا عاقين هالكا دي لايدا وعن رمائنا هالكا قوم هاد عليو هنتي قرعصتا دي شرفتا بدنيد ee hadda ku wada dhirtay ay yihiin reer galmudug ee go'aanka adag u qaatay ee ku dhirtay inay maal gashtaan dakadii galmudug iyo Soomaaliya qayb ka mid ah iyo gobolka waa adeeg leh waxaan leenahay ayadu faa'iideysan oo ka faa'iideysan oo ganacsiga midka ugu fiican ay tahay haddana waa idin ducaynaa waxaan leenahay maalkiina Allah hadii barakeeyo maalka sidii Cabdi Rahmaan sheegay إن أدو كفا إيدو وأدو هاي ستو إي إن كفا إيدو مدر وكفا إيدو سوى اللبش واللبشي وكالا وكالا قيمة بضانتا اسمها دكدني وإن كفا إيدو مالكاجي ومدر وكفا إيدو سوى ولما دد بلعران وكفا إيدو سوى رنتي gaasatadaas oo amaanayna oo u duceynayna dhirigelinta sida ay u dhirdeen go'aanka ay qaateen midnimadooda wada jirkooda iyo inay go'aansadeen inay horumar ka shaqeeyaan mudda waxa la sugayay ama la islahaa in dawladdu ama dadka ka yimid baa dhisi doona dakada waa dhisi doonaan waana ka qayb geli doonaan laakiin waxay rabtaa dadkii deegaanka iyo dalka ka soo jeeday inay iyagu ugu horeeyaan dadka oo maal gashanaya taasna caaway dhacday ama ay ahaatay waqti dheer kadib waxaan rabaa halkan inaan baaq uga jeediyo dhammaan gaasada reer galmudug gaasada soomaaliyeed iyo dhammaan dadka ajnabiga ah ama aan soomaali ahayn inay maal gashtaan dakada iyo dhammaan fursadaha ka jira hobiyo oo aan dakad kaliya ku ekayn ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaanayn muddo bilah وغشو بأي دهب كور نمبر كحديك هال إبرهال أفرقيس